dhawaad warka fiidnimo macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gumbeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey khudbaha xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan ila joog xildhibaan mahad salaad oo bannaanka keenay fadeexadda uu damacsan yahay iyo qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo islamarkaasina si weyn ugu faallooday xildhibaan mahad salaad waxa uu yidhi matalaada gobolka banaadir ee madaxweyne farmaajo la qaylinayay maalin dhoweed waa boor isku qaris iyo kawda maqashi waxna ha u qabanin khudbaddii madaxweyne farmaajo ee xildhibaanadu ku buuqeen iyo abaabulka bannaanbixii xoogaga wadaniyiinta ee shalay ka dhacay magaalada muqdisho waxaa ka dambeeyey ayuu yidhi qorshayaal qarsoon oo fulintooda la rabo in lagu qariyo khudbado xamaasadaysan iyo qayladhaan been ahi waxa uu yidhi marka koowaad maqaamka iyo matalaadda gobolka banaadir waa dastuuri waxaana si cad loogu sheegay qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk soomaaliya waxaana sharci gaar ahi ka soo saari doona ayuu yidhi labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya aan aniga ka mid ahay marka labaad khudbaddii madaxweyne farmaajo ee baarlamaanka ka jeediyey ee uga hadlay maqaamka gobolka banaadir iyo in uu matalaadda ku yeesho aqalka sare hal ujeeddo ayuu ka leeyahay uuna rabaa in uu u fushado ee qorshaha uguma jirin ayuu yidhi in uu wax taro gobolka banaadir iyo dadka degan midna ayuu yidhi madaxweyne farmaajo ma rabo in uu qabto doorasho dastuuriga ah iyo sharciga doorashooyinka ku qoran waxaana u qarsoon qorshe uu ku bedelayo qodobka 89aad ee dastuurka kumeelgaarka iyo dalka iyo qodobka 11aad sharciga doorashooyinka qaranka ee sida cad u qeexaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ay dooranayaan labada gole ee baarlamaanka federaalk soomaaliya waana meesha ay sartu ka qurunsan tahay oo madaxweynuhu weli ma samrin kalsooni kuma qabo xildhibaano wax dooranaya xitaa haddii isagu gacantiisa kusoo xusho xildhibaanada wuxuuna weli ku dhegan yahay in xoogaga wadaniyiinta oo keliya mar kale madaxweyne ka dhigi doonaan islamarkaasina xataa kuma kalsoona ayuu yidhi in xildhibaano gacantiisa uu ku qorto inuu doorasho la aado arrintaasi ay ugu meel marto marka hore wuxuu soo jeedin doonaa in la bedelo gebi ahaanba qodob dastuuriga ka mid ahi oo ku saabsan in gobolka banaadir uu xubno ku yeesho aqalka sare xubnahaasi waxaana lagu qaybin doonaa nidaamka awood qaybsiga ee beelaha 4.5 tusaale ahaan waxaa lagu darayaa shan xubnood oo shanta beelood mid waliba hal kursi ay ku yeelanayaan ujeeddadana waa in uu fursad u helo marka la furo dastuurka in uu bedelo labadaasi qodob ee isagu sida gaarka ahi u danaynayo mudane madaxweyne soomaalida waxay ku maamahdaa waayeel hortiisa ayaa caano lagu barxaa dad waaweyn oo weliba soo jeedo ayaa nahay ee riyada aad ku jirto intaa ka soo dhammaatid fadlan dalka iyo dadka bohol ha ku ridin ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad islamarkaasina dad aad u fara badan faallo ka bixiyeen islamarkaasina qaarkood ku taageereen in madaxweyne farmaajo uu dalka bohol ku ridi doono dhinaca kale weerar lagu qaaday guriga duuliye fu-aad iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi jabuuti ayaa ka soo baxaya xubno ka tirsan ciidamada sirdoonka jabuuti ayaa xalay weerar xooggan ku qaaday guriga uu magaalada jabuuti ka degan yahay duuliyaha xiran ee fu-aad yuusuf cali sida ay xaqiijisay xaaskiisa duuliyahu ciidamada ayaa si xoog ah ku galay guriga iyada oo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn waxa ay ka baarayaan gudaha gurigaasi oo ay ku sugnaayeen xaaska iyo caruurta duuliyaha fu-aad oo maxbuus u ah dowladda jabuuti baaritaanka ay ciidamadu xalay sida xooggan ugu sameeyeen guriga duuliyaha ayaa sababay burbur iyo jirdil ay ciidamadu u geysteen qaar ka mid ah xubnaha qoyska sida laga dheehan karayay muuqaal ay xaaska duuliyuhu ka soo duubtay guriga samiire jaamac cabdi oo ah xaaska duuliye fu-aad ayaa soo duubtay muuqaalkaasi iyadoo si weyn uga baahay baraha bulshada middaasi oo sare u sii qaadaysa xiisadda ka taagan xariga fu-aad samiire ayaa muuqaalkaasi gudihiisa ku sheegtay in ciidamadu ay soo weerareen gurigeeda kuwaasi oo gebi ahaanba burburiyey agabkii ay isticmaalayeen qoyskeeda xaaska duuliyaha ayaa ku baaqday kala duwanaan u dirtay bulshada xilli ay sheegtay inay dhibaato xooggan kala kulmayaan qoyskeeda dowladda jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne ismaaciil cumar geele xiisadda ka dhalatay xariga duuliye fu-aad ayaa u muuqata mid ku sii fidaysa gudaha dalka jabuuti iyada oo dowladda uu hogaamiyo geele ay isku dayayso inay awood ku dejiso kacdoonka shacabka ay kaga gadoodeen falka lagula kacay duuliyahaas islamarkaasina xabsi ku xiran asigoo kow muuqaalkii ugu horreeyay xabsiga kasoo dhex duubay aad looga nahay asigoo meel musqul ah mas-uuli ah ku xiran islamarkaasina jirkiisa oo idil isbedelay
ma runbaa in al-shabaab ay sugi doonto amniga goobaha doorashooyinka iyo sanaadiiqda meesha lagu codaynayo? Warbixin xasaasiya ayaa laga diyaariyay qaabkaasi ay ku suurageli karto. Waxaa muddooyinkii dambe dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay shaacinaysay in dalka guud ahaan laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xilli yar ay ka harsan tahay islamarkaasina aan gebi ahaanba loo diyaargaroobin. Doorashadaasi oo dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ee shaki ka muujiyeen suurtagalnimada ah inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kasta oo shacab ahay codayn karo. Maamulka madaxweyne Farmaajo muddadii ay jirtay kama shaqayn waxyaabaha suurtagelin kara in ay doorashooyinkaasi qabsoomto, iyadoo dalka ay ka jiraan xaalado saamixi karin in la qabto doorasho qof iyo cod ahi. Haddaba ilaa 5 qodob ayaan u kala dhigaynaa. Lambar 1, dalka waxaa haysta qeybo badan oo ka mid ah cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Maamulka Soomaaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanida balse weli aanan helin ictiraaf, sidaa daraaddeedna doorasho kasta oo qof iyo cod ahi oo laga qabto Soomaaliya oo aan ku jirin gobollada waqooyi waxay daliil u tahay in Soomaaliya ay ogolaatay gooni isku taaga walaalaha reer Soomaaliland. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyana qaadacay nooca doorasho ee uu rabo madaxweyne Farmaajo, isla markaasina gebi ahaanba gaashaanka u duruuray, lama tirakoobin muwaadiniinta ka qayb qaadanaya doorashada 2020-2021, iyadoo la og yahay in Soomaaliya ay ku nool yihiin ajaanib aad u fara badan sida Itoobiya, Tanzaniya, Kenya iyo Yeman, suurtagalna ah in la adeegsado ajaanibtaasi inta ay socoto doorashooyinka qaranka ay qof iyo cod ahi. Dowladda federaalka Soomaaliya ma awoodo sugidda amniga guud ahaan qaranka, sidoo kale xuduudaha dalka waa ay furan yihiin, dhaqdhaqaaqyadaasina lama kontarooli karo, iyadoo la og yahay in dowladda Itoobiya ay aad u wadato madaxweyne Farmaajo garabna istaagan tahay. Suurtagalna ay tahay in 5 milyan oo oromo ahi ay Soomaaliya soo galaan si ay doorashada ugu qayb qaataan, maadaama uusan jirin sharciga qeexaya yaa muwaadin ahi yaa ajaanib ahi, islamarkaasina 5 milyan ay madaxweyne Farmaajo u codeeyaan, halkaasina lagu yidhaahdo madaxweyne Farmaajo ayaa Soomaali kala barkeeda u codeysay. Haddaba intaas iyo in kaloo badan ayaa ku horgudban doorashooyinka qof iyo cod ahi in la qabto muddada kooban ee u harsan madaxweyne Farmaajo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo fara badan laga muujinayay tuhun weyn oo laga qabo in xiriir hoose ee kala dhexeeya Al-Shabaab, maadaama labada dhinac ay xiriir toos ahi la leeyihiin dowladda argagixisada ee Qatar, islamarkaasina inta badan lagu eedeeyo Ayatullah Fahad Yaasiin inuu xiriir hoose la leeyahay Al-Shabaab. Warar hoose oo laga helayo madaxtooyada ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay qayb ka qaadan doonto ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, sidaasi daraaddeed ma jirto walwal laga qabi karo in ay carqaladeeyaan doorashooyinka la filayo inay dhacaan oo qof iyo cod ahi. Tuhunka kale ayaa ah Daacish iyo ururka Al-Shabaab midna war kama soo saarin damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la qabanayo doorasho qof iyo cod ahi, taas oo daaha ka rogaysa wararka hoose ee laga helayo madaxtooyada inay yihiin kuwa wax ka jira una dhow xaqiiqda, isla markaasina ilaa iminka Shabaab maysan ka hadlin doorashada qof iyo cod ahi, meesha lagu qabanayo iyo siday u dhacayso. Al-Shabaab weli loogama adkaan gudaha Soomaaliya, iskaba daaya waxay koontorooshaa canshuur ay ka qaadaa degadda Muqdisho. Haddaba sidee suurtagal ku tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ahi oo ay ayaga raalli ka ahayn? Mise madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya bilaabashada doorasho qof iyo cod ahi marka ay carqaladeeyaan argagixisada Al-Shabaab oo xasuuq ba'an ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed in uu dhaho dib ayaa loo dhigayaa doorashada? Hadda ayaana ka hadleynaa nooca suurtagal ay tahay in la qabto. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ma wuxuu qorsheynayaa in cabsida laga qabo weerarada Al-Shabaab awgiis in ay dadweynaha u soo bixin doorashooyin, oo wuxuu rabaa in uu koox abaabulo oo ka kooban dadka barakacyaasha ah in ay doortaan, kadibna uu sidaasi madaxweyne ku noqdo, samarkaasina halkaasi uu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ayaa doortay? Waxaa u malaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay intaasi ka garasho iyo akhli badan yihiin, isla markaasina ay ka muujin doonaan taxadar aad u sarreyso. Marba madaxweynaha waqtigiisa gabaabsiga maraayo uu carqaladeynayo doorashada qaranka 2020-2021. Si kastaba ha ahaatee, xogtaasi hoose ayaa iminka laysla dhex marayaa, isla markaasina waxaa hubaal ah inay Al-Shabaab halkaasi difaaci doonto ama sanaadiiqda halkaasi ay waardiyeyn doonto ilaa iminka maysan ka hadlin, maadaama siyaasadda dalka oo aad u hadalhayo doorashooyinka. Mar walba wixii siyaasiyiinta isku qabtaan ururka Al-Shabaab war ayay ka soo saari jireen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dib u dhigatay furitaanka duulimaadyada dalka iyo sababta keentay oo lasoo saaray warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinada qaar, ayaa sheegaya in dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada dalka oo muddo dheer hakad ku jiray saameynta caabuqa 19.
duulimaadyada Soomaaliya ayaa lagu waday inay si rasmi ah u furmaan maanta oo Isniin ah 8-da bisha, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay ilaa toddobaadka dambe, sida ay inoo sheegeen xubno xog ogaal ah oo ka tirsan wasaaradda duulimaadka. Shalay Galab ayaa warqado loo diray shirkadaha duulimaadyada dalka, taasi oo loogu sheegay inay dib u dhacday furitaankii duulimaadyada dalka. Sababta keentay dib u dhaca ayaa lagu sheegay cillad farsamo, isla markaasina la xalin doono maalmaha soo socda. Sida aan ka soo xigannay, xubno xog ogaal ahi oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, muddo ka badan 2 bilood waxaa hakad ku jira duulimaadyada Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay arrimo la xiriira caabuqa 19 kaas oo weli ka jira Soomaaliya iyo meelo kale oo dunida ka mid ah.